wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo daafaca caalamka looga dabaaldegay shalay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga si taa ka duwan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo qaybo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya waxa ay maanta u tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga dadyow aad u fara badan iyo masuuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo isugu jira wasiirro xil dhibaano iyo masuuliyiinta maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qayb galay dhowr xarumood oo saakay lagu ogeey salaada Ciidul Adha oo dadyow aad u fara badan ay isugu soo baxeen tukashadooda waxaana masuuliyiinta halkaas ka qayb galay ka mid ah wasiirro maamulka Galmudug ka tirsan dadyow aad u fara badan ayaa maanta aad u mushaaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo ku faraxsan in ay ku ciidaan bartamaha magaalada waxana dadka isugu soo baxay magaalada Dhuusamareeb oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay aynu weydiinay dareenkooda si ay nooga waramaan sida ay u arkaan ciidan iyo isbeddelka jira waa kuwan qaar ka mid ah dadka aynu mikrofoonka la dhex qaadnay oo nooga waramaya dareenkooda waxaan leeyahay id wanaagsan ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidan iideeda kale in aan ku gaarno nabad iyo midnimo iyo isku tashi Soomaalinimaa intaa kadib ka Galmudug ahaan run ahaantii waxaan muujinaynaa farxad iyo aad weyn oo ciidan fadliga ay leedahay maanta oo Ilaahay fadliga ay ku aatay inaan ku ciidno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb iyadoo Galmudug kan midaysanta dhinac walba shuushkiina uu baxay waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan sanadkiisa kale Galmudug oo midaysan Galmudug oo isku tashatay inaan wada gaari doono insha Allahu Taala waxaan u hambalyeynayaa ummada Soomaaliya gaar ahaan ummada Galmudug waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga soo jeediyo qaasadan ummada reer Gurceel oo mas'uul ka ahay waxaan leeyahay hambalyo hambalyo waxaan rabaa oo maanta runtii ku ciidaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb oo aan la ciidayo caruurtayga waalidiinkayga iyo asxaabteyda intaba waxaan leeyahay hambalyo hambalyo ummada Soomaaliyana waxaan ugu duceynaynaa abniga iyo istiqraarka Ilaahay na siiyay inuu ayagana siiyo waxaan rabaa inaan ilaado hambalyo hambalyo munaasabada Ciidul Adha awgeed waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan ka salaamo cid kasto muuqayga iyo magacayga taqaana runtii waa mid ka mid ah munaasabadaha waaweyn ee Islaamka ku qaaliga ah si gaar ah weli waxaan farxad gaar ah ii ah inaan maanta ku ciideyno caasimadii dowlad goboleedka Galmudug dhammaanba ciid mubaarak ayaanu leenahay ummadaha muslimiinta meel walba ay dunida daafiyeeda ka kala joogaan khaasatan ummadda Soomaaliyeed khaasatan ummadda reer Galmudug ee joogta gudaha iyo dabadaba oo ay u horeeyaan mas'uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ra'iisul wasaaraha ama madaxa golaha wasiirada Sheekh Maxamed Shaakir golaha baarlamaanka golaha wasiirada gobolka degmooyinka madaxda saxaafadda sportiga culimada haweenka ururada bulshada dhalinyarada ciyaalka cid walba ay taabanayso ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid mubaarak maanta waa maalin weyn waa maalin muslimiinta meel walba joogaan ku weyn waa ciidul adxa oo maanta looga dabaaldegaya dhammaan dalka soomaaliyeed adduunka iyo khaasatan reer Galmudug si gaar ugu dabaaldegayaan maadaama ay tahay maalintii koowaad ee ciidul adxa waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogaan ciid wanaagsan khaasatan waxaan leeyahay reer Galmudug iyo ummada soomaaliyeed ciid wanaagsan maanta waa maalinkii koowaad ee waxay noo tahay ciidul adxa waxaana taagannahay degmada horteeda marka maasha Allah aad iyo aad loo yiday ummadu aad ay isku dhex maraysaa shalay waxay ahayd maalin soo noo ahayd maantana waa maalinkii koowaad oo iidayno maamulkeenana aad ayaan u soo dhaweynaynaa heer madaxweyne ilaa heer wasiirro heer xildhibaano oo soo dhaweynaynaa ugu horeeyaan maaxda reer Galmudug waxay noo ahaan doontaa maanta maalinkii ugu horeysay ee ciidul adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan khaasatan shacabweynaha gobolada dhexe ee Galmudug waxaan ugu hambalyeynaa maalinta ciidul adxa waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ilaahay inuu gaarsiiyo barwaaqo maadaama ay tahay maantay
maalin weyn oo maaragtay aad iyo aad ugu weyn caalamul islaam oo ay ku dhex jirto maanta maalintii maaragtay la gowracayay xoolaha la gowracayay ee tahay yoom naxrigii aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dal iyo dowladba waxaan leenahay ciid mubaarak waxaan leenahay bish sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo waxaan leenahay insha Allahu ta'ala aan Allah nagu wada gaarsiiyo amni iyo istiqraar isku soo wada duubay magaalada Dhuusamareeb iyo qaybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee Soomaaliya maanta waxay u tahay sidaan hore idin kugu sheegay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa sababta waxaa lagu sheegay in dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo qaybaha kala duwan ee gobolada dhexe ee Soomaaliya maalinnimadii Axad ahayd ee tirsiga sida dadkii shalay ciiday ay tirsanayeen ay dhalatay bishu aan laga arin deegaanadan oo taa bedelkeedii maalinnimadii Isniinta ayd bisha la arkay sidaa darteedna shalay uu ahayd maalin soona maantana ay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidul Adxa farxadda iyo damaashaadka ayaa ah mid wali sii soconaya waxaana aad iyo aad sare ugu kacay qiimaha lagu raaca gaadiidka u baxa magaalooyinka kala duwan ee deegaanada Galmudug sida Gaalkac iyo Caabudwaaq iyo Burceel iyo Cadaado oo baabuurta ka baxda magaaladan ay aado dadka maaragtay magaalooyinka u baxaya ayaa aad u badan maanta kuwaasi oo qiimihii lagu raacay gaadiidkana sare u qaaday mashquulkuna aad u batay Cabdullaahi Warsamo Rooble Soomaali News TV Dhuusamareeb